markasto ilaahay aad baryayso ducada hadaad xitaa salaad ku jirto sujuudsan tahay iyo hadaad ilaahay gacmaha u taagayso ducada marnaba ha ilaawin rabbi ij'alni muqiima as-salah xitaa hadaadan caruur lahayn oo xaas lahayn insha Allah waad guursan doontaa caruur baad dhali doontaa ilaahay baad u sii warami doontaa weydiisanaysa inuu kugu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتا مال والبا أتكلا جوجتان دالي دبدبا وان إذن سلامي وحان إذن رجانا يا موقال كان إنو إذن سو دونا إن شاء الله إذن كو عافيمات قبا ميدا كلاني وحان إذن الله هاي مانتا عشر كينا وحواي وبسكوت يا حلوة ومعمعان كسومالي دا حلوة دا سيدو لو سميو وحان ديع كرتا داد بدن إنا dib ugu jiraan xalwada iyo buskudka iyo keeg yaraan sameysanaynaa insha Allah hadduu ilaahay idmo meeshaan waxaan ku haysanaa 7 xabo ukun hadda waxaan sameysanaynaa buskudka bilowgiisa waa 7 xabo ukun iyo sokor ku daraysaa kadib sokorta markaa ku dartid oo ku walaaqdid sidaan u sameysid 2 koob oo sokor ah hadda hal koob ku daray haddana hal koob kale gadaal ugu dar waa ujeedaa saliid 2 koob waa ku ujeedaa meeshaan kuugu soo qoray 2 koob oo saliid ah haddana waxaa keensanaysaa bakin iyo heel oo hal qaade iyo hal bakin oo qaade iyo faniilo hal qaade faniilada waxay ka saacideynaysaa ka xarfinaysaa bakinkan wuxuu ka saacidinayaa keeg inuu keeg jiljileec uu noqdo uu baro baasha kalena heelkan wuxuu ka saacideynaysaa waa la socota waa xarfiska ilaa afkeyga beenkreeb bur 2 koob oo bur aan waan ku darsaday waxaan rabaa buskudka inaan sameysto buskudkeenu noqdo buskud fiican ma sha Allah tabarakallah buskudka hadda waan xashayaa marka sidaan u xashtid marka jiljileec uu noqdo jida sooman bur kale aan ku darsanayaa yani saas waxay noqonaysaa 4 koob oo bur ay noqonaysaa hadda 2 koob ku daray haddana koob kale aan ku soo daray 5 koob ay hadda noqonaysaa 6 koob ilaa iyo adiga buskudka waxoogaa ka adkaado waa inaad ku dartaa sababtoo ah waxaan keeg ma waxa ma aan doorsho ma ahan waxaana ma ahan jabaatina ma ahan faanta Soomaaliya ama aan malwaxna ma ahan ama canjeero buskud waxaa la rabaa inuu adkaado saliidiisana xoogaha wayna isku dheelitirnaato wax maxay wax yar la sameysanayo 2 koob saliid oo iga qabaa ka marka waa kaas ma sha Allah tabarakallah buskudkii waa diyaarsanay hadda waa xashayna laazim waa inaad si fiican u xashtaa sababtoo ah hadaad si fiican u xashin ma laga yaabo inaa sida adiga rabtid inuu ku noqdo haddana makiinada buskudka ku jarjaraya ma sha Allah tabarakallah videoga waan soo jarjaray waan soo gaabiyay waxaan rabaa inaan aadan ku caajisin wajida sidaan u jarjarayo buskudkan waa buskudka Soomaalida oo dheerka ah ma sha Allah tabarakallah saano ku soo baxay markaan duwan waa arki doontaan insha Allah hadduu ilaahay idmo marka buskudka saa u soo diyaarisid kadibna foornada dhiganaysaa foornada gelinaysaa xaashadaas hoos aan ka dhigay haddaadan haysanin hoos waxaad ugu dhigi kartaa saliid jar iyo waxaa marinaysaa iyo bur suusan uu ku dhigin marka haddaad warqadaas haysatidna waa kasoo ka fiican tahay sababtoo ah waxay u tahay badbaado saxankii iyada asaga kala badbaadinaysaa ma sha Allah tawaay buskudka ma isku dhigaya ma sha Allah buskudka qajajac uu noqday walaalkayga ama walaashayda muuqaalkan hadduu ku soo gaaray nasiib waad leedahay follow ama subscribe-ka like iyo subscribe-na intaba easy ma sha Allah tabarakallah haddana waxaan sameysanayaa caleen ama tea bag waxaan rabaa inaan ku darsado waxaad hadda aan sameynayo hadda oo jeeda Soomaaliya kan waa corn flour ama skaladaan ku micneeyo waxa waaye walaango iyo xoogaa yar kalar aan ku darsaday biyo yar aan ku soo qasay waxaan rabaa walaangada iyo iyadana maxay yeesay kuskus igu yeelanin bahashaas aan ku qasaya hadda gacanta aan ku qaso waa dhow kuskus meesha walaangada way aad daran tahay marka ku kuusanto wareer waaye ina bahasha doorshada lagu qaso inaad ku walaaqid waaye meeshan waxaan ku soo shubtay 2 koob oo sokor ah koobka 3aad aan ku soo daray koobka 4aad aan ku soo daray sababtoo xalwada way aad iyo aad wax yeelantaa kaasna waxa waaye kii hadda ay caleenta aan karinayay oo jeedaan Soomaaliya ma sha Allah waxba niga ma karinay wax walba sida u sameeyay kartid xaafadaada adigoo jooga waxa sameeyay kartaa 3 kiilo oo xalwa ah marka ma sha Allah adigoo soo gadaninba waasana isku darsanaysaa muhiimad waa in aqoonteeda haysid dad badanna aqoontaan ma hayaan way ku dhiban yihiin marka ma sha Allah tabarakallah markii sokorta iyo wixii ay isku isdhaxgaleen oo si fiican u kartay kadibna hadana walaangadii hadda ay soo qasayay aan ku soo daray walaangada wixii ka saacideynaysaa xalwada inay kalar ay siiso in adkayso marka mar walba waa inaad sidaan aad u walaaqdaa
sidaan waa inaad walaaqdaa mar walba. haddaad aadan walaaqin xalwadu waxay noqonaysaa xalwo fadhiisatay hoos ku dhigtay ama dhinacay ka adkaatay. dusha waxaa ugu darayaa heel yar ama ugu darayaa ujeedaa maasha allah tabaaraka allah. xalwada siday carf u soo noqotay dadna waxay ku daraan heel adiga aad heerka waaweynka ku daraan laakiin kan mid buurana ku soo daray kaasna aad u jeedidna waa zubda ama ama subag ama blueband midka adiga haysatay. haddaa haysanina saliid cadeey ama macsaro ka dhiga ama macsaro ama iskale subag caadi ah suuqan Soomaaliya waa ka dhiga kartaa maasha allah dhib ma jiro. waa ujeedaa maasha allah tabaaraka allah. meeshaan hadda waxaan ku soo daray sabiib waan ku soo daray. xalwada waxaan rabaa inay noqoto xalwo aad iyo aad u macaan badan. haddaad rabtid loos ku darsan kartaa dooqaaga adiga siduu yahay leewaaye. dooqaaga hadduu yahay sabiibka ku darsan kartaa. marka walaalkaygi waxaan rabaa inaad faa'iidaysatid. wax aan kasoo jaray ma lahan just videoga ugu dheeraa mooyaane waa soo gagaabay mooyaane laakiin waxyaalaha kale inta lagu dardarayo wax walba sidee yihiin ayaan meeshan soo waadixiyay maasha allah tabaaraka allah. xalwadii oo karsantay oo aad u jiljilcan maasha allah tabaaraka allah. waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday ama aad faa'iidaysatay. ujeedaa maasha allah. hadda saxankaas haddaan qiyaaso 3 kiilo way saaran tahay. xalwo way noqotay maasha allah tabaaraka allah. xalwo gurigaada ku samaysatay gacantaada ku samaysatay wax ka macaan badan ma lahan wallahi. say aadna u jilcan tahay maasha allah. saliidna kuma badna. xalwadii buskudkina sidaas isku qabanaysaa. hadda waxaa ordin hadda waxaa soo socda keek inaan doorshadan waxaa soo socda aan dhahay burkan kuuskuuskaa soo socdo maasha allah tabaaraka allah. hal koob bura ku shubanaysaa 2 qaado oo sokor ah ku shubanaysaa maasha allah tabaaraka allah. asbaabtaas sidaan aad ugu shubatid waxaa rabaa xoogaa khamiirkaas oo biyo kusoo qasatay. khamiirka biyaha kusoo qasatay mar walba wuxuu kaa saacideynayaa burkaaga inuu degdeg uu ku kaco. caano qabow ma ahan caano qabow iyo khamiirka iyo liibatada aan dhehe ma laysku soo dhaweeyo. mar walba caanaha inuu xoogaa soo diirisid aad soo kuleysid waaye. caanaha markaa soo kuleysid oo xoogaa aadna u kulaanin. hadda aad u kulaadana khamiirka way dilaysaa. marka waxaa la rabaa dhexdhexaad adiga inuu kululeen oo aan qaboobeen. marka maasha allah tabaaraka allah saasaa u walaaqaysa. aniga mar walba waxaan jeclahay subagkaas ama bluebandkaas inaan mar walba ku darsado maasha allah tabaaraka allah. bluebandka waxay kaa saacideynaysaa burka zaaid jiljilaac ku noqonaysaa. saliidda waxoogaa inay iyada ka fiican tahay aniga aan rumaysanahay maasha allah. videogan hadduu kusoo gaarinay muuqaalkiisa meel fog gaarsii saa adiga u faa'iidaysatay walaalaha kale inay u faa'iidaystaan. midkaasna waa iga codsi anigana dhiirgelinay tahay mar walba markaad comment ii soo qortid aad iyo aad dhiirgelin ugu qaadaa intaan idinka ay soo gaarsiiseen maasha allah. abaalkiina waxaan ku guda ma lahan. marka hadda burkii waa kana waa diyaar maasha allah tabaaraka allah. warku waxaan u soo waa diyaar waa soo baxsanaynaa. just waxaan oo dhiman bis inaan gogoosno oo duduwo. marka hadda kan waa farmaajo waxaan rabaa inaan dhexdiisa aan dhex geliyo burka kuuskuuska dhexdiisa farmaajo la sii dhex gelinayo oo haddana malabka dusha loogu sii daraa macaani macaan maasha allah tabaaraka allah. saliidana ma iska kuleynaysid. saliidda waxaad ka dhigaysaa saliid adiga aad u kululeen aan u qaboobeen maasha allah tabaaraka allah. markaasaa saasoo noo noqday. dushan waxaa ugu daraynaa caano macaan ma keligiiba wa min dhurriyyati iyo ubadkaygaba. rabbanaa wataqabbal ducaa. rabbiyow ducada aqbal aan ku weydiisanay. waa in ducadaasi marnaba aanay afkayaga ka maqnaanin oo aad u fiirsato weeyaan. qur'aanka markaad fiirisid nabiyullaahi ibraahiim nabiyullaahi ismaaciil u fiirso ilaahay markuu ka warramay